إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله سبحانه وتعالى سيدات مقاشين والاليان وحين كلمات كورن دونا حصوصين موضوع سيدات مقاشين وآدو بلارن قدبدي سوح كميدا سلوكيات يجب الحذر منها بقاما يتهيقف كمسلم كاي إنو اسكيل عليه وكفو قادر وانو كسفو بن وعن ستاك والرئيسين يا دينة إسلامك ودين دم استرار إلهي سبحانه وتعالى إنو نعمي وحان إلهي دينة أسودت لإصلاح الإنسان ظاهرا وباطنا إنه هجاتي سقفك قلبي سينتي سمقتبة عقيدة ديسة عبادة ديسة أخلاق ديسة يد بيعديسة. ولهذا وحكى نحن موقدة مسادرة إسلام كقرآن كي حديث كالنبي عليه الصلاة والسلام إنه إسلامك أهمية ويسية أرنك أخلاق دا يرداغنك مكان دا يبوسك وكوها بو يهيناد وموتي أرنتا سنوحي لدى هاي علامة دا يدليل تربدا يمرخاتيالا لسوكو بكارين وكتاب كإلهي سبحانه وتعالى يسنة النبي عليه الصلاة والسلام كحسن وأمرك كواد النبي محمد عليه الصلاة والسلام محل صدري وحيلاه سبحانه وتعالى وصدري وحاكم مدى وليوم يلسرك كتيرا إنه لما استرى أخلاق دو ناكسن يرغن كصوبا ووحي أمدوه رأيو هايستين رسولك عليه الصلاة والسلام إنه كتاق يرغ وحاكم منا إنه لما استرى وكيري رسول كان عليه الصلاة والسلام إنما بعثت لأتمم مكارم وفي رواية صالح الأخلاق رواه البخاري في الأدب المفرد وأحمد في مسنده والحاكم في المستدرك وحليه صدر ينبر رسولك عليه الصلاة والسلام نقمد وناكسا يا أخلاق دفيعا إن الرماة استرادت كوحي كم مقنا أم برو أنو شاقو أنو تلمام أخلاق لو ناكسين النبي قال الله صدر أي عليه الصلاة والسلام إنو ددك برو تصالنا وقو نغضو وحاوقوه الرئي التوحيدك إلهي سبحانه وتعالى كليين تيس أخلاق لو حنالي محمد الله صدر أي إنو تردها وسيبنا وحاكو كاها شرك والتنديد إن إلهي سبحانه وتعالى حقي سعيد كلا للو ذاتيو الله خالقا إن عدل لما سيه
إلهي سبحانه وتعالى يسوع موجينا يردقن كون أكسن قيمه إنسه وحين أشجع الرسول كإلهي ونيري كدة إذا الراع دقن كيسون يهاي دقن كون أكسن وإنك لعلى خلق عظيم نبي محمد بإلهي الله ضليا وحد كدر سجن توصف عنا دوجب وحستي الضبع يكون نقطي وتكلف إياسك كان أنك قائما أخلاق دوين أفيعا دعوة الإسلام كأي لب العالم تقضية أخلاق دا يتوسين تلقى كددكم نبينا محمد عليه الصلاة والسلام سقو التوحيد كحوق صاري هدنا وحو مروا البراعين وحتو سيادتك أخلاق دو دقن كودر الصح ورسولك عليه الصلاة والسلام ورقدوا الدراي بقر كي رير رومو تلين كري هرقل لورن كري هرقل ورقد دي رسولك مركي قاعدي وحوري ننكا ورقد دي صوت دراي تولكي اما دادك اسكو ديغان كاين عيدي ميشا مكتشوكتا وحوري داد صفر باتشوكا ابو صوفيان بابوه قامين ايو مركا مشرقا والنبي عليه الصلاة والسلام دقال بدن كوهاي علاد بدننا كده حيسي مركي لكاني وحو ويدي ماذا يأمركم محويد أمرا وحو ويدي النبي عليه الصلاة والسلام قال يقول اعبدوا الله وحده ولا تشركوا به شيئا هذا هو أصل الدين وأصل الأخلاق وحو يراه هذا إلهي وقل عابدا كليدي صغاء عدنا إلهي سبحانه وتعالى حقيسا هكا قيب قليننا وإلهي عدك لشراكا كدقنا واتركوا ما يقول آباؤكم وحلا لوحي عقيدو هذا الله نقامو يعادات شرعي إلهي خلاف صن يا بياشين يددك إذن كور يا إلهي كتغا وهورانين وعادد يديو هكسي دقناننا دنتي نماها ويأمرنا بالصلاة وجانب كعبادة والزكاة والصدق والعفاف والصلة وحكلونا أمر الرنطة دور صوندة عرب كيح ابنه باي دور صوندان يحرير انت قرابدة وصدح قضب وين وران كرنو أخلاق دواناكسن كو أغمهم سن أي كمدهين بلشاد الله إليه كسي فوداء يمجتمع نقنا ينقطع ونقنا يمدها قاقة وهذا ركت رسولك عليه الصلاة والسلام توحيدك عباداتك سدو لحل إليه أرنت أخلاق ده تاسر واحد سنة ساقيمة إسلامك نحن ساقي كل هذا إيمانك وينو قرانا إنا يقيمها أوليها والشيخ يقول يقفك أيالا مركة كواد قيمه يقفك وكقب حيق قال لماذا شنانا وكقل ينارنا وكقب بادية ويران كوارتان كذا ويحول لبقى الشيخ عليه الصلاة والسلام دقن كوان أكسن إنو يهي من صميم الإيمان إيمان كحقيقة ديسا إنو كمديهي أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا وخياركم خياركم للنسائهم رواه الترمذي مؤمنين توحى إيمان كي سؤود ما يستريه كود أقود دقا أخلاق يد بعد ونكسر رجعون واحد إن كو خير بدن كو الدمر كود أقفي عن سيد أقفي عن ولا دقمة قف كو أخلاق دو ونكسر يرجع إنك توصل وحكو قاري كرا درجة كقار كود وأي كم قنت عبادك قارين ورسولك عليه الصلاة والسلام وحروا إن حسن الخلق لا يبلغ درجة الصوم والصلاة رواه البزار أخلاق دوانا أكساني وحي قارنا قفك كسي فوبنا يقار سيسا درجة دا لغو قارنا الصوم كأي الصلاة دا علماء قار كود وحران كالسنة بلوتشي دا علماء قار كود وحران فرال إيا السنة لابد هو يسوق لي يعني ما دام النبي عليه الصلاة والسلام آنو كلا قادم
waxyaabaha ilaahay addoomihiisa uu ku jeclaado kuwa ugu horeeya ugu muhiimsan bay ka mid tahay akhlaaqda, dabeecadda iyo dhaqanka wanaagsani. Usaama ibnu shariik saxaabiga la dhaa wuxuu yidhi anna naasan sa'aluu rasuula allaahi man axabu cibaadi illaahi ila allah. addoomaha ilaahay ilaahay subxaanah wa tacaala keebu ugu jecel yahay. qaala calayhi salaatu wasalaam axsanuhum khuluqaa. ilaahay addoomihiisa wuxuu ugu jecel yahay ka ugu akhlaaq wanaagsan. akhlaaqdii wanaagsanaydna towxiidka nebiga in la raaco oo lagu daydo ayaa ka mida, bal kow iyo laba ah. tabaraani baa xadiidkaa wariyey. qofka islaamnimadiisu ma dhammaystir mayso, quruxda dhabtaana yeelan mayso, wax qiimo lena u goyn mayso, daana akhlaaqdiisu hagaagin. wina axsan annaasi islaama axsanuhum khuluqa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. dadka waxa uu islaamnimo wanaagsan kooda waa akhlaaq wanaagsan. axmed iyo tabaraani baa wariyey bisanadin saxiix. waa in yaroo kooban aan doonaya inaan ina xusuusiyo qiimaha suluuga ama dhaqanka wanaagsani uu leeyahay. si qofka muslimka ay dhaqanka wanaagsan uu ugu dadaalo, maadaama uu ka mid yahay iimaankii, dhammaystirankii islaamnimada, waxa ilaahay addoomihiisa uu ku jeclaanayo, maadaama addoomaha ilaahay ay ku jeclaanayaan akhlaaqda wanaagsan, si uu isaga ilaaliyo qofka muslimka ahi akhlaaqda xun. suluukiyaadka ama dhaqamada aan wanaagsanayn ee bulshooyinka islaamka maanta dhexdooda ka jira oo bulshadeennuna ay ka mid tahay aada iyo aada bay u tiro badan yihiin. waxaana taa wax daliil noogu noqday, noogu filan in rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ummadihii hore wax kastoo ay sameeyaan oo xumaan ah cid samaysa in ummadda nebi maxamed dhexeeda laga helayo. waxaa ka mid a dhaqamada caawa aan dadka muslimiinta xusuusinaya inay xun yihiin, waajibna ay tahay in layska ilaaliyo alicraadu can majaalis alkhayri waalcilm, ka jeesashada laga jeesto ee xil aan layska saarin goobaha lagu hayo cilmiga iyo khayrka ee qofku aanu fadhiisan kabiisa uu ka qaato uu ka dhaqaaqo marka la bilaabo ama marka lagu soo dhow yahay. waa dhaqan maanta muslimiinta dhexooda aada uga muuqda oo inta maanta majaalista khayrka lagu hayo, hadday tahay duruus, hadday tahay muxaadaraad, hadday tahay meel dadka lagu wacdinayo, bulshada inteedii badnayd baa ka maqan. oo haddii la weydiiyo la yidhaahdo weligaa khudbad jumca mooyaane, meel kaloo diin laysugu sheegaya ma fadhiisata, in badani waxay ku jawaabayaan maya. waxaanad moodaa arrinkaasi inuu yahay arrin aan iyaga looba dirinba oo dad gaara un khuseeya, in gaaroo wadaada la yidhaahdo ama talabatulcilm. shaqo cidi ay la gooni tahay bay dad badani u haystaanba. waxaynu ogsoonnahay ummadda mar walba ama meel walba oo dad muslimiin ay joogaan dad baa u taliya. maanta way yar tahay qof madaxa oo muslimiinta u taliyo hoggaamiyaa intuu taajka madaxtinimo meel dhigto oo cilmigii ehelkiisa u tawaaducu isu hoosaysiiyo inuu soo fadhiisto goobaha cilmiga dadka looga akhrinayo iyo goobaha lagu waaninaayo. marna hawsha adduunyay ku jiraan, markay firaaqo dareemaanna waxaa laga yaabaa inay maqaaxiyaha iyo hoteelladii meelaha intay fadhiistaan idhan waanu yaro nasanaynaa maanta halka ay ka sheekeeyaan. wixii dhab ahaanay ku nasan lahaayeen, qalbigooda ku nasan lahaana waa ka ay ka jeesteen. ummaddu madax dhaqameed bay leedahay, aad bay u yar yihiin. madax dhaqameedka cilmiga jilibka u laaba ee talabatu cilmiga, ila cilmiga lagama weynaado, waana faral ilaahay subxaana wa tacaala qof kastoo muslim oo miyir qabo qaangaadha uu saaray. waxaa la mid a sharaaixda ama qaybaha kale bulshadu ay ka kooban tahay dhalinyarta intoodii badnayd
ayaa ka maqan goobaha shariicada lagu dhiganayo, iyadoo inoo ogsoonahay goobaha waxyaabo kale lagu hayaa, ama ciyaar ha noqoto, ama cilmi adduunye ha noqotee, walow xataa nafci muuqdaba yaanu lahaane, siday maanta u camirayiin dadku ay ugu soo jeedaan. In laga jeesto dikriga ilaahay subxaana watacaala iyo cilmigii ilaahay nebi maxamed uu soo dhiibay waa sifo ka mid a sifaadka kufaarta iyo mushrikiinta, ilaahayna subxaana watacaala waa ku dhaleeciyey. Nabiyuna muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay arrintaasi inay sababayso qofka ilaahay inuu ka jeesto. Kumana jira dadka qof xamilaya oo u dulqaadan kara una sabri kara ilaahay subxaana watacaala inuu ka jeesto. Se Bukhaari Kitaabulcilmi uu ku wariyey saddex nin markay masaajidka soo galeen iyadoo rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam u fadhiyo xadiid uu saxaabada u sheegayo, saddexdaa nin waa kuwii qaybsamay, mid uu iskaba tegey, midna xalqadii buu daba fadhiistay, midna meel bannaan buu arkay oo halkaasuu cidhiirsaday oo u galay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhacdada noocaasa darsi dhaxalgala oo ilaa maanta aynu ku intifaacaynu ka siiyey ummadda Islaamka. Saddexdaa qof ma idinka warrama arrinkooda buu yidhi. Kaa tegay wuu jeestay, acrada faacrada allahu canhu, ilaahayna subxaana watacaala wuu ka jeestay. Kan xalqadda soo galayna aawa faaawaahu allah, waa soo dhowaada uu soo hooyey, soo hoyday, ilaahay baa soo hooyey oo soo dhoweeyey isagana. Dafira bixifdi illaahi tabaaraka watacaala, ilaahay ilaalintiisii buu ku guulaystay. Kii saddexaadna rasuulku wuxuu yidhi ama haada fastaxiya fastaxiya allahu canhu, kaasina wuu xishoodo dadka ayuu jiirjiirka kala xishoodo, ilaahay baa subxaana watacaala isagana xumaan kala xishooday. Dadku maanta waxaa la odhan karaa saddexdaa kama madhna. Waxaanay u badan yihiin markaad eegto masaajidada maanta, marka lagu tukanayo masaajidada way camirayiin, laakiin marka diin laga sheegayo ama cilmi laga akhrinayo dadka badankoodu kaa jeestay bay sifadiisa leeyihin, iyadoo inuu ogsoonnahay baahida dadku maanta ay qabaan, hadday tahay xagga aqoonta ee diintooda ay u qabaan, cibaadaadkii ay maalin walba samaynayeen, salaaddu ay ka mid tahay iyo tahaaradeedu, ayay baahi daran dadka badankoodu maanta u qabaan cilmi iyo aqoon inay u yeeshaan, haddana uma fadhiisanayaan, umana soo jeedaan. Dadka in qalbigooda la toosiyo oo iimaankooda uu ziyaado maanta dhammaanteenba baahi baynu u qabnaa. Ceelashii arrintaa laga kororsan lahaa iyo kaalmihii looga shidaal qaadan lahaana dadku waa kuwa ka sii jeeda. Waa waxyaaba dhab ahaan keenay noloshu inay adkaato. Ilaahayna subxaana watacaala qur-aanka waa ku sheegay taa, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Dikrigu waa waxyiga ilaahay uu soo dejiyey. Qur-aanka ayaa kow ka ah qofka ka jeesta barashadiisa, akhrintiisa, ku camalfalkiisa, dhegaysigiisa, nolol adag buu leeyahay. Waa ballan ilaahay subxaana watacaala, adduunyada bay noloshu ku adkaanaysaa, doona isagoo madaxa, isagoo maalqabeena, qalbigu cidhiidhi ka dareemayaa, walbahaar, murugo iyo warwar joogtaa baa lagu furaya. Wixii qalbigu ku qaboobi lahaa ayuu ka jeestay. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma, maalinta qiyaamana isagoo indhala baa la keenaya. Markuu dhaahdo ilaah waanoo indhala maxaad ii keentay, waan indha qabay adduunyada markaan joogay, aayaadkii ilaahay baa kuu yimi oo aad ka jeesatay bay jawaabtu noqonaysaa. Dhaqanka noocaasa muslimiintu waa inay bedelaan. Hadday tahay madax, odayaal, hadday tahay dad cilmiga adduunye wax ka yaqaana, hadday tahay garacsato iyo maalqabeen, sidii dadkii muslimiinta hore cizada iyo sharafta ilaahay gaadhsiiye ummadaha hogaamiye ahaan jireen, waa in dib loogu noqdo. Oo marka magaca ilaahay lasoo hadal qaado ama nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa la sheegayo ama cilmigii nebi maxamed laga dhaxlay la akhrinayo, goobaha cilmiga lagu hayaa ee khayrka laga sheegayo waa inay cabirmaan ay buuxsamaan oo dhaqanka inuu ka guuro. Dhaqamada ay tahay dadka muslimiinta inay iska ilaaliyaan waxaa ka mid ah
ومانتا دحدينا آد وقت شراء غفك وين حقي سينا الله قرام وحاكم إذا آداب تفيعان هي صفات كقروح لبضان هي أخلاق دس الرئيسة إسلام كدت كيسا وكور ربيي توقير الكبير في السن قف ولبا قف كهبين كوين كبضان اسكدايو إنو دادا كو احترامه وكويني حقه وكل يهينا وقرته إسلام كواد بوين يقف كمسلم كاه إداهان كاوين حقيس الرنكي سنة كرب وقاد وحل قارسيين ورسول كشيق عليه الصلاة والسلام إلا احترام وقف كداهان كاوين مسلم كا أول وينية وينين تا إلهي نكمتاه وفك إلهي وينيين وقف إلهي عابده سبحانه وتعالى إن من إجلال الله إكرام ذي الشيبة المسلم وحامل القرآن غير الغالي فيه ولا الجاف عنه وإكرام ذي السلطان المقصد رواه أبو داود إلهي وينين تي سواحة كم مضى مسلم كعرض على إلا ويني مسلم كقرآن كحفد سن يعني قرآن كعمل فلكي سكقاب si khaldanna aan u fahmino xadka aan kaga talaabin in la weynayana weyninta ilaahay ka mid tahay ninka madaxda ah ee dadka cadaalad ku hoggaamiya in la weynayo la ixtiraamaana weyninta ilaahay ka mid tahay qofka muslimka ka weyn markaad weynayso aad ixtiraamto gaar ahaan markuu cirro leeyahay وهذا الكاد كلان ليس أو نقض هذا الاحترام يا آداب يا وينين هاي كم وقته وما دام قفك جارهان دا دا ودي صاير سلنتو باهدي سادو جدو وارمها الشريعة تري قفك وين هالقوة الرئيسيات قوة الرئيسيسو وهذا نحريسته ومعاملة ونكسنات كلا رقنتو فقد أجللت ربك حيث عظمت ما أمرك بتعظيمه وقد صايا شيء إلهي بدوينيس سبحانه وتعالى وإلهي وحوين انتي سقوى أمري أي دوينيس والرسول كان عليه الصلاة والسلام إنه موتيي قفك مسلم كائد داهي مكان قار إنه كل يهي إسلام كدحديس ومدي احترام يقدر يحق سيلا قرطو ما دام قفك وكوي يا إسلام نمدي التوحيد كوجه الرئي هدو يا مسلم دوانا عبادة وجه الرئي كربت صدي أنس بن مالك وحر رضي الله عنه نينو ضيوين بايمي جاء شيخ يريد النبي صلى الله عليه وسلم نبي قا يدوري فأبطى القوم أن يوسعوا له رقي النبي عليه الصلاة والسلام لفديه aya waxay ka absaabeen ama ay ka dib dhaceen ninka odayge weyn inay meel u baneyaan u fariisan karo ku filan faqala nabii alayhi salatu wasalam fi hadhihi almunasaba laysa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana rawahu tirmidhi nagamid mahabu rasuulku ama dayru iga yahay qofkaanu naxariisan ka ayaga yar وأن وينين أن حرمين أن قدرين معاملة سنة وناتين كايجا وين إدادة كدكتور ويا المسلم إن القف كاوين هذا الحنو دب سنة يا ما فعل حنو دب سنة يا ولا تمادات كل رقنته أما حقه وكلين أتكذب لعبه أما قدرين وإذا قدرين تو حق أوليه أما كل بتعرب كاجة سيرت كتشس جستو أما عايدو أما وضد هالك هذا السجا هو سعنا أبلارين لهاي أتكو عريضو وقولنا هذا صدا يا شو واحد كم من نقان السا كوا نبي محمد عليه الصلاة والسلام وكبرين نقضي إسلام كوا لا يلوح وكذى جيدات كيسا بنشم مضى أو استعل أو لا لا ويسون حريصان إيسا ويسكالمين إيسا
oo mid waliba uu garanayo xaqa bulshada inteeda kale ay ku leedahay, oo ka yar u ixtiraamayo ka weyn, ka weynina u naxariisanaya ka yar. Arrinta noocaasna mumaarasaad camaliya, dhaqamo camaliya oo la taaban karo ayuu Islaamku ku muujiyey. Salaatul jamaaca, marka jamac la tukanayo, Nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka waaweyn inay hor maraan ayuu ku baaqay, liyalinii minkum ulul axlaami wannuhaa. Marka dadku ay hadlayaan ka weyn, hadalka in lagu horreysiyuu rasuulku ku baaqay. Oo haddii laba qof ay doonaan agtiisa inay ka hadlaan, ka yar buu aamusiin jiray, waxaana odhan jiray ka weyn hadalka u daah, kabir kabir buu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam odhan jiray. Haddii Nabiga calayhi salaatu wasalaam loo keeno sharaab, caano ama wax kale, sunnu waxa weeye qofka qaybinaya, qofka xagga midig ka xiga inuu ka bilaabo, kaasaa xaq leh. Laakiin xagga bidix, haddii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka xigo qof ka da'weyn kaa midigta ka xiga, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiin jiray ka yara midigta xiga xaqiisa inuuga tanaasulo ka weyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo keenay utiya nabiyu biinaa'i labanin fasharib, way alcaana ku jiraan baa Nabi Maxamed loo keenay markaasuu cabay. Wa can yamiin ibnu cabaas wa can yasaarihi khaalid bin lwaliid wa khaalidun akbaru min ibni cabaas. Xagga midig cabdillaahi ibnu cabaas baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka xigay, xagga bidixna khaalid bin lwaliid oo ibnu cabaas ka weyn. Faqaala rasuulu llaahi libni cabaasin ata'danu liya an asqiya khaalidan, may fasaxaysaa ibnu cabaasow adaa midigta xigee inaan khaalid caanaha siiyo? Muxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaa uu leeyahay? Ibnu cabaas baaba ka mid a ahlulbeytka, iyaguna xurmo gooniya leh, waa laga weyahay maanta cabdullaahi ibnu cabaas, oo khaalid baa ka daaweyn. Faqaala ibnu cabaas maa uxibu an uuthira bisuuri rasuuli illaahi calaa nafsi axadaa, hambada nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ka helay, wuxuu rabaa halkii nebigu uu dibnaa saaray uu ka cabay si uu uga barakaysto inaan looga horayn. Marka arrinka cidna la doorbidi maayo naftayda ka hormarin maayo buuri. Abuu cabdillaahi ibnu marwaan alqurashi baa wariyey fi lfawaa'id, sidaa sheekhu lalbaani ku sheegay fi silsilati alaxaadiis asaxiix. Akhlaaqda noocaasa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku rabeeyey ummadda ayaa saxaabadii rasuulku ridwaanullaahi calayhim ay ka akhlaaq dhigteen. Walihaada bulshadii nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhex joogay iyo quruntii ka dambeysayba, bulsho waxay ahayd mid ah oo isxurmaynaysa, oo isu naxariisanaysa, oo iskaashanaysa. Samura ibnu Jundub radi allahu canhu saxaabadii yaryarayd buu ka mid ahaa. Wuxuu yihi laqad kuntu calaa caadi rasuuli illaahi gulaaman fakuntu axfadu canhu famaa yamnacunii min alqowli ilaa ana haahuna rijaalan huma asanu minii, rawaahu muslim. Waqtigii rasuulka inan yar baan ahaa buu yihi, axaadiis baa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka maqli jiray oo aan ka xifdi jiray. Axaadiista inaan sheego wax kale imay diidi jirin, waxay diidi jiray uun ragiga da waaweyni inay joogaan. Ibnu Cumarna waad garanaysaan, markuu rasuulku su-aal dhex dhigay saxaabada, yuhi bal waxaad sheegtaan geed qofka mu'minka shabaha, waxyaabaha qaarkood ay isaga eg yihiin. Geedo kale oo kii nebigu doonaya aan ahayn saxaabada qaarkood ay sheegeen. Ibnu Cumar waxaa ku soo dhacday jawaabtii saxda ahayd, laakiin markuu arkay ragga waaweyn oo meesha fadhiyo aabihii iyo Abuubakariyo ay ku jiraan, wuu iska aamusan. Markii dambe waa aabihii u sheegay in jawaabtaasi uu helay. Waxay iska ilaalin jiray wax kala daayo qofka ka weyn marka ay wada socdaan inay ka horeeyaan. Oo Leyth wuxuu yihi kuntu amshii maca Talxa ibn Musarif, waxaan la socday Talxa ibn Musarif, faqaal low kunta asanna minii bileylatin maa taqadamtuka, rawaahu ibnu Nucaym fi lxilya.
هل هبين هداد يقوينان لهيد هل هبين اسكداف كبادانو كامان هرين هبين كاد يقوين تهيانو كوكو احترامي. الحسن بن المنصور وحو يري وحان لسعودي يحيى إسحاق بن راهوية وحان صوب وقاني نيقف حان وصاني مركان الباب كي قاعد نيبا إسحاق بن راهوية إمام كا أي مدى حديث ككم يدي ودبي ستاني يحيى كوري تقدم أنت أدوغو هرية قال يا أبا زكريا أنت أكبر مني حراديك أي إيقوين أدوغو هرية وحوارين كل قاري داد كاهوري وناك سراء إن قفك أي كدر إيمان قفك كوين إنانو احترام هين أنو قدرين هين هذا الكاي آد وقوات كيان بل أي عقابان. إبراهيم بن سعد ومن أئمة الحديث وحوارك يكوانا ليرو تقدموا على المشايخ وضياشي كداد واوينا والله سعود كور رأيه قال ما أسوى أدبكم لا أحدثكم سنة أدبت نحما بولي صند حديث إذن شيقي مايو أرن كاسو كو تعزيره وكو عقابه وحي قارين قاركوت حتى قرالك هدهي مقعي قريان إن قفك الداد وين مقعي سايهر قران بقية ابن مخلد إمام كاهل الحديث كاه كتاب مسندة أيولية وعند كتاب كيغا مركي آن قري أي وحي من عبيد الله بن يحيى هي ولالك إسحاق سيوحي بلغنا أنك وضعت مسندا قدمت في أبا مصعب الزهرية ويحيى بن بكير وأخرت أبانا وحنا سوق قاعدين كتاب قرطي مسندة من كتب الحديث هرسيسي حديثتي ومسند كيس وحودة كيسي عقاب كشيوخ دي سعلمة وكوريني واحد هرسيسي ومصعب الزوري يحيى بن بكير أبا يندي بعضو ديكت قال أما تقديم أبا مصعب فلقول رسول الله قدموا قريشا ولا تقدموها ومصعب الزوري وحنوهر مريمويني نبي قايل قريش هرو مريا وكهر مرنا وما تقديم ابن بكير فلقول رسول الله صلى الله عليه وسلم كبر كبر ابن بكير نوحا نهر مريي هذا الكوري رسولك عليه الصلاة والسلام قفك كاوين وينيه وينين تي نوحا كمدة إنان حتى ملك اللي قرية مقعيدة مشايخ ده يا علماء ده دوح كورين ايسو أنا تكوين دمبايسين كيرا أنا تصوهر مرين تتكواويني وحي عيان عقلي وحي عيان خبرات تجارف ربضانو الرمان ولشو أي صوهر مرين باترت وهي تهيد تتكيريني كفاية ديستان احترام كتتكواوين يوينين تود وحكم إذا إلا تلقاته وحي تلاقي وناكسنا شريعة دان خلافهين لغا قاطو لغا مقلو هدي لا مقلي واين وين انت حق او لهي ولا تغي دغنك صدحات دقمده ما انت مسلمين تكو دحفافسن كميدا يعني مسلمين تعاو او دغيا وحاو يهي التشبه بالكفار اسوا كيسين تاما وكان شها غالده إسلام كوا الدين ضدك مسلمين تا شرفتي وهي الدين تنو أفضل الأديان عدة دين كدقتانا ومدها كوا أفضل بضم بين القرية قفك مسلم كاهي وكدر تسر هي عدة عن مسلم عنها سيدة إلهي ولا فنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون مجرم ومنافق نفاق اعتقادك كفر قلبك كوهيستي إيا كفارتي عن دين تسوبة قلنبا إيا كيمر كورا مسلمها الدين تدبوغا نغضي إنتو بوا مجرمين وادن بيليان قفك مسلم كهالا لما مصاين كرا سكستو حالة دي سوايتهاي المسلم أحسن حالا من هؤلاء ساقا يا كوهكو ناكسا
si kastoo muslimka khaladkiisu u bato kuwa isaga ka wanaagsan muslimka waxaanu kaga wanaagsan yahay iimaanka asalkii iimaanka u haya iyo tawxiidka cibaadada ilaahay uu ku kaliyeynayo wuxuu ka dhigay islaamku dadkiisa dad ay waajib tahay inay noqdaan dad iyaga la raaco oo lagu raaco diintooda iyo hoggaaminta oo iyagu tusaale ummadaha u noqdo lagu daydo waxaan uga digay inay noqdaan umma taabica ligayriha fi ladyaan walcaadaat inay umma alislaamiya noqoto ummad ummado kala daba socota hadday noqoto diin caqiido cibaado hadday noqoto akhlaaq iyo dhaqan arrinta noocaasi si ay u dhabowdana waxay ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta amray inay diintooda raacaan weliba si fiican ay u qabsadaan waxaanu u diiday waxaan diintooda ahayn oo diin kale ah ama sharci iyo qawaaniin kale ah ama caadaad iyo dhaqamo diintooda khilaafsanah oo ummado kale ay leeyihiin inay raacaan ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa ilaahay xaggiisa waxaa laydinka soo dejiyey raaca wax kalaa raacina wuxuu islaamku ugu baaqay dadka muslimiinta ila tamayuzi can alumami alkaafira in qofka muslimku uu noqdo mid ka soocan oo laga garanayo qofka gaalka ah kaga soocan caqiidadiisa cibaadadiisa caadadiisa madharkiisa xataa muuqaalkiisa guud uma jacalnaaka cala shariicati min alamri fattabicha walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun shariica kaamila dhammaystiran ayaanu ku siinaya raac walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun kuwa waxba garanayn hawadooda ha raaci kuwa waxba garanayn waayo hum alkufaar wa ahlu jahlin wa jaahiliya tawxiidkii bay garan waayeen iyo iimaankii wuxuu islaamku ka digay qofka muslimka ahi walow yaanu u qasdiin walow muuqaalka guudun ha noqotee inuu gaalada u ekaado arrintaasina waa arrin haddii aynu u fiirsan lahayn aad iyo aad inoogu soo noqnoqota ragcad kasta waxaynu akhrinaa suuratu lfaatixa suuratu lfaatixana waxay na faraysaa dadkii muslimiinta ay naga horreeyeen inaynu ku dayano nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii waxaana inooga digaysaa inaynu ku dayano yuhuud iyo nasaara wax kastoo ay la gaar yihiin inaynu kaga dayano oo aan maslaxa sharciya aanay ku jirin ihdina asiraata almustaqiim waa duco addoonku ilaahay uu baryayo ilaahu nagu hanuuni waddada toosan oo waddada ayo ay mareen siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin se nebigu calayhi salaatu wasalaam oo aayadda ku fasirayna kuwa loo cadhooday ilaahay u cadhooday waa yuhuud oo cilmigii ilaahay u keenay bay ay u soo dejiyey bay ku camal fali waayeen kuwa lumayna waa nasaara waayo jahli bay ilaahay ku caabudeen marka muslimow iska dhaaf inaad ku dayatee ragcad kastoo aad tukato ilaahay ka magan gal kuwa wadadooda caqiidadooda iyo cibaadadooda iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo caadaadkooda in fara badan oo muslimiinta ka midi maanta aayadda iyagoo akhrinaya ayay isla marka ay akhrinayaan bay khilaafsan yihiin hadda markaa uu akhrinaya uu leeyay gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin ayuu aayadda baal marsanyi dharkiibuu u xidhay sidii gaalada haddana gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin wuxuu aaminsan yahay mabaadidoodii sa dimuquraadiyaddii iyo calmaaniyaddii iyo alxukmu bigayri maa anzala allah sharciga ilaahay waxaanan in laysku maamulo waa munbahir bilxadaarati algharbiya waa qof la dhacsan oo la fajacsan
xadaarada ama waxa ilbaxnimada lagu tilmaamay ee reer galbeedka iyo gaalada kaleba ay aaminsan yihiin, oo wuxuu aaminsan yahay in iyagu ku dayasho ay mudan yihiin. Waxaa laga yaabaa dad fara badan hadalkooda inay taasi ka dhex muuqato. Wuxuu markuu arrin ka hadlayo oo odhanayaa Maraykanku saasay sameeyaan, Ingiriisku sidaasay yidhaahdaan, Faransiisku arrinkaas sidaa iyo sidaasay ka yidhaahdeen. Waxaaba ina soo hadal qaaday Maraykankii oo darajeen u gaadhnay buu taagan yahay. Markaa in lagu daydo ayay mudan yihiin, soo macnuhu soo saa noqon maayo. Waa dadka mudan in raadkooda la guro lagu daydo, macnuhu saasuu noqonay. Gayri lmaqduubi calayhim wala daaliin, oo akhirinaya lacalahu lam yafham macnaha, dhab ahaan macnaheedii muu fahmin qofkaas, hadduu fahmayna kuma camal falin. Qaarna marka ay sidaa uga soo uga baxaan salaadii ayay aayaddii ay akhrinayeen ay khilaafayeen. Bucayda qiraa'atihim, akhrintoodii in yar kadib ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal, inaynu hawadooda raacno aynu ku dayanno in badan buu inoo diidi. Waxaanu sheegay qofka muslimkee raaca hawadooda raacay sharcigii ilaahay iyaga u khilaafaa in uu noqonayo daalim. Walain ittabacta ahwaahum min bacdi maa jaaka min alcilm innaka idan la min aldaalimiin. Waa kufaarta mushrikiin yuhuud nasaara, haddaad hawadooda raacdo cilmiga kuu yimid dabadi waxyigii kugu soo degay kii lagu soo gaadhsiiyey, haddaad khilaaftaad hawadooda raacdo daalimiintaad ka mid tahay. Aayad waxay ku soo degtay u fiirsada, ayuha almuslimuun, waxay ka mid tahay aayaadkii ku soo degay arrinkii taxwiil alqibla, markii qiblada la wareejiyey, oo yuhuud iyo nasaara iyo maxay lahaayeen, baytulmaqdis qibladaada ka dhig, ha ka wareegin, saasay lahaayeen. Mushrikiintuna waxay lahaayeen wuxuu sheeganayaa diintii nabiyullaahi ibraahim, haddana waa kaa qibladiisii khilaafay. Maxay ugu baaqayeen xukunkaa ilaahay oo ah an yastaqbil alkacba, inuu salaadiisa qiblada kacbada ula jeesto, inuu xukumkaa ka tago iyaga hawadooda u raaco. Taasuu ilaahay nebi maxamed uga digay. Bal xaalka muslimiinta baleeg, imisa axkaam ah iyo caadaad iyo cibaadaad ayay sharcigii ilaahay subxaana wa tacaala intay ku khilaafeen kuwa ay ku raaceen. Ayna taxkiimu sharci illaahi fi lardi alislaam, sharciga ilaahay dhaqangelintiisi meed dhulka islaamka dhexdiisa yaa lagu raacay ka tegista ku xukumitaanka sharciga ilaahay, iyagaa lagu raacay. In badanoo muslimiinta ka midiina irdaa allah, raalligelin iyaga ay raalligeliyaan bay u samaynayaan. Qaarkoodna toodaaba la qurux badatay itibaaca liahwaa'ihim, hawadooda ay raaceen bay arrinkaa u samaynayaan. Nabiyuna Muxamed calayhi salaatu wasalaam si aan la soo koobi karin weliba qaabab kala duwan iyo muuqaallo kala durugsan leh oo ku celcelin fara badani ay ka muuqato, oo calaamadu ah nebigu siduu uga dagaalamay qofka muslimkaa inuu u ekaado kufaarta, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintan uga hadlay. Si guud wuxuu yihi man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, xadiidka ibnu cumar ee axmed iyo abu daawuud iyo ay wariyeen, oo muslimka gaalo isu ekaysiya waxa uu gaalada uga ekaaday inuu iyaga kala xukum yahay buu sheegay rasuul calayhi salaatu wasalaam. Hadday gaalnimo tahay uu gaaloobaya, hadday bidco tahay arrinkaa uga ekaaday gaalada, si ixtifaalaadkan oo kale xafladahan la dhigayo iyo xusaskan iyagu ay sameeyaan muslimiinta qaarkood ay kaga daydeen xukumkoodu yeelanaya, hadday macsiyo tahay uu kala xukum noqonaya. wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam aada u muujiyey inay tahay qofka muslimka ahi xagga cibaadaadka inuu aada uga duwanaado marna baan u ekaan gaalada, xataa qasdigu ha kala duwanaadee. waxaana meesha ka muuqatay islaamku inuu doonayo wax isu ekaanshaa oo ay ka dhalan karto in laysku khaldaa, walow xagga qalbiga iyo qasdiga haba ku kala duwanaadaane inaana dhex marin muslimka iyo gaalka. nebigu calayhi salaatu wasalaam salaatu ljamaaca
waxa la soo hadal qaaday wax bal dadka loogu yeedho salaad oo intana aadaanka la sharciyeen. Saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen buuq oo baala yuhuuddu garaacdaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam aba qaal huwa min amri alyahuud, inaga daayay buu yuhuud arrinkeedu ka midi. Naaquus baa lagu yidhi isagana waa diiday, wuxuu huwa min amri nasaara. Abu daawuud baa xadiidka wariyey. Imaamku hadduu fadhi ku tukanayo si inuu curyaan yahay ama hadduu xanuunsadoo kale, in dadkii maamuumiinta iyagu ay istaagaan imaamkii oo fadhiya ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam diiday. waxaanu ku sababeeyey arrintaa inay tahay ficlu faaris warroo, dhaqan lagu yaqaan reer faaris qole dabka caabudu jirta iyo reer ruum oo nasaaro aha oo boqoradooda si ay isu dul taagaan. laakiin idinku muslimiinta haddaad tiin sidaa yeelin, hadda iyagu boqor bay dul istaageen iyagoo weynaynaya, adna salaad baad ku jirtaa, qasdiga aad buu kala fogi, laakiin isu ekaanshaha muuqda ayaa la diidaya. imaamku hadduu taagni ku tukado, taagni ku tukada, haddii uu fadhiisto, fadhiista. imaamkii oo ku tukanayay ayaa xanuunsaday, waxbaa ku soo darriyey, uu taagnaan kari waayo, wuu fadhiista. maamuumiinta oo dhammina waa inay fadhiistaan iyaguna, fadhiga ay kula tukadaan. nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray ummadda islaamka inay kabaha ku tukadaan. waxaanu ihi khaalifu alyahuud fainahum laa yusalluuna fii nicaalim walaa khifaafihim. abu daawuud baa wariyey yuhuud khilaafa kabahooda iyo qufkooda toona kuma tukada. arrinku heer ku gaadhay maantana qofka kabaha ku tukadaa la odhanayaa ma yuhuudi baa kan kabaha ku tukanaya. hadda nebigu wuxuu leeyahay iyagaan kabaha ku tukan, idinku kabaha ku tukada. nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray qofka muslimka ahi markuu soomaya inuu suxuurto, waana sunna suxuurto. waxaanu arrintaa ku sameeyey inay tahay arrintaasi farqiga u dhexeeya soomkeenna iyo soomkii ahlulkitaabka yuhuudda iyo kiristaanka. wuxuu rasuulku sheegay diinta islaamku mid xoog leh oo muuqata inay ahaanayso inta aanay muslimiintu afuritaanka dib u dhigin. marka wuxuu amray in afuritaanka la dedejiyo, waxau lianna alyahuuda waalnasaara yuakhiruun, waa yuhuud iyo kiristaan markay soomaan afuritaanka dib bay u dhigaan, iyadoo gobolka dhacay bay iska sii soomanaadaan. marka idinku haddaad muslimiinta tiin sidaa yeelina, nebigu calayhi salaatu wasalaam saynu ogsoonnahay wuxuu soomi jiray yowma caashuuraa, waa maalinta tobnaad ee bisha muxaram. ummaddana wuu amray inay soomaan markii lagu yidhi waa maalin yuhuud iyo kiristaan ay weyneeyaan. rasuulku wuxuu yihi faidaa kaana alcaamu almuqbil in shaa allahu sumna alyowma taasic, rawaahu muslim. sanadka soo socda marka la gaadho si aynu u khilaafnayn uga duwanaano yuhuud iyo kiristaan, maalinta sagaalood baynu soomi doonaa, bimacnaa ku dari doonaa, sida culimada badankooda ay ku fasireen, tobankiina waynu soomi, sagaalaadna waynu ku dari si soomkeenu soomkooda uga duwanaado. rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii magaalada madiine u yimi waxa laala wixii dadku ay ciid lahaayeen oo dhan filjaahiliya ayuu amray in layska daayo. alansaar waxay laba maalmood oo ciid u ahaa. rasuulku markuu yimi wuxuu yihi in allaha abdalakum bihima khayran minhuma yowma alaadxa wa yowma alfitr, ilaah wuxuu idinku bedelay laba ka khayr badan, maalinta ciidu ladxa ciidda carafo iyo maalinta ciidu lfitr. axmed iyo abu daawuud baa wariyey. waxaanu ihi ina likulli qowmin ciida wa haada ciiduna, rawaahu lbukhaari. qolo waliba ciid bay leedahay, haddaynu muslimiinta nahayna tanaa ciideeniya. idan arrinka ciiduhu in yar baan dul istaagayaa waa arrimaha ummadda islaamka iyo ummadaha kale ay tahay si dhaba oo muuqata inay ugu kala soocmaan oo haba yaraatee aanay wadaagin, lianna alacyaada min asharaayic, ciiddu waa shariico waa cibaado. likulli ummatin jacalnaa mansaka, ummad walba cibaadaad u gooniya baa loo yeelay.
عيد وحي لم يتهي الصلاة وحي لم يتهي قبلة وحي لم يتهي صومك سينا ولو داقا هين قبلة دودا صلاة دودا صوم كودا يا عبادات كودا كله أي واجب تائرين ولو داقا عيدنا إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا وأنا وحيابها ومضى إسلام كي ومضاها كلا لغوك على قرطبة الفوارق الجلية بين أمة الإسلام والأمم الكافرة وعلى مضاها آتك أم وقال كبضانا ومضى إسلام كي ومضاها قال هذا لغوك على الصوح حدي ومضاها عيدوها يوك للصوح موايان الله وكلا قرانا يبا وأنا تمان تجرت وحلالا وحا عيد أي قال هذا ليهين حتى كو عبادات كوهر كو دراء كفريات كي قال لماذا أي كوينيان مسلمين تأين كم ذا أي قال هذا كلا قيب قادت أما كنت هني يديس عيدها نوع عاص علماء الإسلام لو واحد يسكوا فقين إن أنا بنانين ماشي عيدا كو قبصر يعني الله تقوى عمر بن الخطاب بايري كان يستودع وقال لنا هذا الشيء لا يمكن سودة سيدين كان يريد أن يكون عينه عبد الله ابن عمر رضي الله عنه يسمونه وحويري من بنى بلاد العاجم عبد الله ابن عمرو بن العاص من بنى بلاد العاجم وصنع نيروزهم ومهرجانهم وتشبه بهم حتى يموت وهو كذلك حشر معهم يوم القيامة رواه البيهقي في السنن الكبرى قف كنولك قالت الدقيق قرية كدستة وصمايا نيروش كودة نيروز صماليو نيروش بير هذا نيروش وعيد كم إذا عيده وأنا عيد المجوس وعيد المجوس تقول هذا دبك عابد حيا والله يامك لنا وحا كم إذا حتى عيد سأي كتير تو نولك إسلامك وغير ميقو تاريخها اترصدان با تاريخ دا مجوس دا عيد دو دا سنة كتير تا كميتا وحولا نيروس كو سنة كان أربعو قلاي سبتبو قلاي هذا وعيد المجوس وانا حصان دبتور بالا دا دب بيتوران ودبكي اي مجوس دو عابو دا يين عيد دو دا يكو حسيين حولا لقلا تعظيما لهذا العيد يدو عيد دا وحويا لويرينيو قف كمهرجان كودا سمي عيده دي حفلته هودا اي سوى كيسية إلا او دنتو سوى حالة دا كسوغن حشر معهم يوم القيامة معلم تا قيامة إياقا ميلا لسوى طبا وميلا لسوى توتية علماء الإسلام واحد تلمامين عيده دا سينو كفري كتشرا كفري قبا نحسو عبا كفرياتك ومركي عيد كريسمس كاي ديغان ايان وحكو نحجر اينو عيسى يهي الهي اما اين الهي اينو يمان كفر يهي بل مسلم يتاكو تهني يدين يا كورا كفر يبكو تهني يدين يا وهذا لا يجوز بالاتفاق وعلماء الاسلام اسكوا فقرين حاران تهي ان قفك مسلم كاي وقت جاء عيد ود وتهنية ديو أما بس هدية ودرة وأيوة تاجرس وكل تاجر يو عيد حنا كفر جونا وده صعدة من القيم بقى رحمه الله تعالى اتفاق صار يعلم كذا ما أنت واحد وكسون حال كسيدو ياي معلومها أن عيده قال ذوي نقص صعدان بالمناسبة ودن كان لفتي ساعة مهرجان الله قصة مياه محفلة دو عيدها قال هذا لغو حصايا قاران عيد رأس السنة سنة كايقو هاي تير سنة يان ولي بوح صحنا أنا هايني مركو دم هذا كعصوي وبلاب مياه وده لده حفلة ده لغو قبطة ولي بده ليرتاو بدن إن بدن أهل المعاسن ويكو قبضان واحد هو سنة كي عصبايا وانو حصينا يو حمان تيدباتنا ده راعيان ما ربنا أنا دتك عيد قال هذا حصة يعني لقى كرايو قابا يحفل ده كل جرايان
ama laga iibiyo waxay u kaalmaysanayaan. Waana mid ay culamaa Islaam isku waafaqsan yihiin. Ilaahay cadaadiisa iyo nacdashiisa ayaana ku dhacaysa qofka ciidda gaalada xusaya. Qofka ciidda gaalada xusaya ee dhigaya Ilaahay cadaadiisa iyo nacdashiisa ayaa ku dhacaysa. ciidaha kalena xadith walaa xaraj waxaan oo ciidaaya innaga inoo sharciyey maalinta dumarka maalinta qaaxada maalinta aidiska maalinta waxan maalinta waxan hadii kullaha acyaad laa shaka gaaladu qasdi bay ka leeyihiin muslimiintana iyagoo isweydiin bay iskaga dayanayaan waayo jaaribka caadaadka lafteeda rasuulku aad buu uga diyay gaalada in lagu dayda maaha cibaadaadka qura waxaynu ogsoonay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu diiday marka wax la gowracayo in wax lagu gowraco ilig ama ciddi labaduba waxbay jaraan oo dhiigga way qulqulinayaan muxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u diiday ama dufru famuda alxabasha buu rasuulku waa midida xabashida gaalada ah markaa ku dayanina caadada ay leeyihiin oo ah in ciddi wax lagu gowraco walow ciddiadaaba xoog badnaato oo sida midida waxaa u qalaysee ha kaga dayanina buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam nebigu wuxuu ihi khaalifu lmushrikiin wafiru lixaa waxfu shawaari bukhaari muslim baa wariyay war gaalada khilaafa ragga muslimiintaayo gadhka badiyo oo sii daaya shaarubaana gaabiya maantana xaalku sidii waad garanaysaa saa gaalada loogu dayday وغالب الرجال المسلمين يحلقون لحاهم رجع مسلمين تابدا كود وقر كود حيران إن بدلوا كم دينا شعروا باي ديستان مؤسسات كقار كود الدولة دها كم دينا وحرق اللقو خص بابا إن يقر كحيران سا أسكر توكلي بل نين أمر كي نيم محمد قاتي عليه الصلاة والسلام وقال ذي خلاف ونيم محمد كود ضيدي أيان نين تلياه وورانا إياه قر كوانا الحيرتو نشبلين كوانا دلالسو الشبلين ما هو أخلاق ضرر قد كي الحيرة إين الشبلين مشركين يا مجوس مكود إذا قفك الشبلين كحقو يالا نبي محمد عليه الصلاة والسلام وخلاف سوكو لي وانا الشبلين كأسكاري إلى عليسو يا أنشح أسكاري نمو وحانا أتسكحيرتو والله ما المكور بو يشيقي إن أنا أسكاري هو إلهي سبحانه وتعالى هو نعمي inuu sunnaha nebi maxamed dabaqo garhka sii daayay jiq baan isla nahay buu ninkii taliya ahaa maalin walba wuxuu leyay garhka maxaad u xeeri laada subxaanallah rakibahu shaytaan wasaara daaciyan ilayh shaydaan baa rakaabsaday oo ka dhigtay mid wixiisii dadka ugu yeedha oo ugu baaqa garhkii oo maanta dad fara badani foolxumay u arkaan ku caayayaan ku aflagaadeynayaan qof kale waxay raaceen ummadaha kale nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi khilaafa nebigu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam qaababka qaarkood oo dadku ay u fadhiistaan inuu qofku gacantiisaa bidix xaggaa dambe intuu iska xigsiyo cuskado sidaa uu fadhiisto saxaabigu rasuulku arkay isagoo saa u fadhiya wuxuu ku yidhi atacudu qicdat almaqduubi calayh abu daawuud baa wariyay kuwa loo cadhooday oo yuhuudi misay u fadhiistaan baad u fadhiisanaysa xataa waa fadhigii muslimu kufaarta kaga duwanaad wuxuu diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam far qura xadiidka qaarkoodna waxaa ku soo aroortay ishaara tilmaan aanay salaani la socon dadka in lagu salaamo waxaanu ihi waa ficlu lyahuud tabaraani baa wariyey waa yuhuud dhaqankooda arrintaas saxaabadii rasuulku ridwaanullaahi calayhim nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinta way kaga daydeen oo waxay ahaayeen kuwo si xooggan ugu baaqa gaalada in laga duwanaado caqiida lagaga duwanaado mabdaa lagaga duwanaado oo lagaga duwanaado gaalada cibaadaadka cibaadaad badan oo bidcaa baa jira oo asalkoodu ay nasaare ka yimaadeen tasawufka iyo annasaaraana cilaaqo badan bay leeyihiin waxyaa fara badan baa ay wadaagaan ixtifaalaadka faraha badan ee diinta lagu soo daraan ka mid ahayn ayaana arrintaasi calaamad u ah ama astaamaheeda ka mid ah waxay saxaabadu diidi jireen qofka muslimka ahi inuu xataa maryaha uga ekaado gaalada
maantana waxayna haysta waad aragtaan, gaar ahaan dhalinyarta, maalinba wixii mid gaala ay ku arkaan xataa iyagoon qiimayn, wartaloo qofkaas ku deesha ma mudan yahaan isweydiin ayay samaynayaan. Maalmaha waxaa socda aan arkay buurka in sharabaad dallaan lagu xidho. Waxaa la ii sheegay in shirkad kaba samaysaa kabaha cid ay u dirsatay si ay ugu xayeysiyaan, inay tidhi sharabaadada shirkad kalaa samaysee, ilaa annaga xayeysiiska lacag ku bixinaynee bilaa sharabaad kabaha iyaga nagu xayeysiiye. Deetana dhalinyarteedii maxay moodeen qaar badani xarago cusuba soo baxday inay tahay kaba buud bilaa sharabaada, berigii hore waa la iskula yaabi jiray. Waxaan arkay waxyaabaraadka uleeya waxaa ka mid, waxaa arkay dhalinyar maanta shaarka ay xidhan yihiin baldanka u sarreeya xidhaya, inta kalena furaya. Waana weydiiye oo wareystay qaar iskuul aan tegey oo arrinta aan ku arkay baan wareystay. Adeer maxaa waxaan idinku kalifay, waxaan ku dhisan cidda u xidhata ma taqaanin sidaan maya. Waxaan ku arkay in dadka xamaaliinta markay shaqeeyaan ay dhididaan iska fura shaarka si ay xoogay hawo ay u helaan. Markaa dambe waxbaad xamaasheen, maxaa dhacay? Waxaa dhan qaar diyaas bara ah. Waxaan isii kolay macnaha guuda kelmaddu maan fahmay, walaa wax uga jeedaan kuwa qurbaha ka soo noqday oo sidaa u xidhan baanu aragnayoo hebel iyo hebel oo galaaska nagula jiro, deetanaanu kaga dayan maquruxba talan soo foolxumo shaar baldhankaa u sarreeya xidhaya, inta kalena furanta. Wax kaloo kasii daran baan arkay maalmahan oo ah waxaynu ogayn qofku maryihiisa hoose almalaabisu daakhiliya se surwaalka hoose iyo garanka ama funaanadda xaggoose uu ka xidhan yahay iyo inay muuqdaan in aada loo dhibsan jiray, qofku isku dayo inuu qariyo garankana hoosta uu ka mariyo surwaalka, surwaalkiisa hoosena inaanu soo muuqan inuu ku dadaalo. Waxaa arkay dhalinyartiiyo wuxuu soo xidhanayaa garan shaadhku xidhaya ka dheer, garankiina hoosta marin maya, wuu sii deynaya. Waa model cusub iyadoona socota. Waxay arkeen un mid saa sameeyo weliba gaala itana way kaga daydeen. Bal shaydaanku dadka siduu u lugeynaya u fiirso gaalada wixii wanaagsanaa waxtarka lahaa ee maslaxa sharciya ay ku jirtay kaga dayan maayaano ku dadaali maayaan inay aqoonteeda yeeshaan farsameedeena ay la yimaadaan. Laakiin safaasif lumuur arrimaha kuwa hoosee liita ayay kaga dayanayaan, weliba gaalada kuwa sameeyana waa kuwa liita. Madaxdooda waxaa ku arki maysid, gaar ahaan ahlu kitaabka nin dhowr la hadhay, kuwa wasaniyiinta baa lagu arkaa kuuriya iyo kuwaas ee madaxdooda qaarkood weliba dee iska ciyaala suuqi waxa ay sameeyaan. Laakiin ahlu kitaabka madaxdooda ku arki maysid nin dhinacyada xirta ama dhowr la hadhay, waa kuwa liita unbaa taa sameeya. Maalqabeenkooda dadka shirkadaha maamula ee magacee maamuus dhexdooda kule waxaa ku arki maysid, waa araadilu naas dadkooda kuwa u liita u hooseeya ayaa dhaqamada noocaasi leh. Dhalinyarteenna waa looga taaglaay surwaalka waynu aragnay maanta siday nafahoodii u kadeedeen in badan oo dhalinyarteenna ka midi. Wallaahi waxaad isweydiinaysaa talo surwaalkaas siduu xidhay inaan kaa xidhan keef labiso siduu xidhay siduu isaga bixiyaa talo. Nin baa wuxuu igu dhaabeen dhaweydaanu dukaan isugu nimin oon arrintaas soo hadal qaadnay, yaraan walaalanahay baa xidhay buu waa laga saari kari waay buuri xataa waa laga jiidi kari waay. Kadib maqas baan soo qaatay buu wuri oo aan kaga googooyay buuri. Waxaa sidaa ugu dhegani cawradiisi u sifaynaya soo maa xubnihiisi baa muuqanaya, isagiina wuu cadibay oo si haagsan ma fadhiisan karo, si haagsan uma tukan karo oo si nafisa uma gashan karo, isaga mana bixin karo. Muxuu ku falay uu kaga dayanaya? Aslan waa arrin ka timi wathaniyiinta jaynaha ah, maradaasaa laysugu dhejinaya. Weliba kuwooda xunxunu dhaqamo aada u xunxun yaqaana ayaa la ii sheegay arrintaasi inay bilaabeen. Waxaa la yaab leh in ganacsatadii dhalinyarta dhaqankaa xun naftooda raalli uga noqday ay ku caawinayaan oo dharka noocaas ay u keenayaan, oo shaydaanku uu ku odhanayo haddaad dar hagaagsan keento oo xushmad leh cidi kaa iibsan mayso. Ashaytaan yacidukum alfaqra wayaamurukum bilfaxsha. Cumar bnu Khataab radia allahu canhu, Cutba ibnu Farqad
oo kamid ah qaadadii muslimiinta jihaadka hoggaamin jirtay adarbaijan meesha la dhaa isagoo jooga ayuu warqad u qoray, xeeb badan buu kala hadlay muslimiinta la socota inuu u turo si fiican ula dhaqmo. Qaal wayaaka watanacum, adoo jihaad ku jiro hoggaamiye ah inaad iska raaxaysataan kaaga digayaa. Wazaya ahli shirki walubuus alxariir, bukhaari muslim baa wariyay, mushrikiinta dharkooda inaad xidhato. Waa mushrikiin kuuriyaan wakadalika jayna wakadalika in badan oo ka mid a ahlulkitaabku shirki bay sameeyaan. Dharkooda xidhan iska ilaali, xariirtana ha xidhani. Markuu arkay Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu dad tukanayo maryihiisa isugu sii daayo aan dhinacna aan ka laabin, kaanahum alyahuud kharajuu min fuhurihim, ibn abi shaybiic cabdirazaaq iyo musanafaadkooda ku wariyay waxaabaad moodaa yuhuud. Hadday yuhuud caqiido kuma waafiqin, waa libaaska dharkaa muuqda. Yuhuud madaaristoodii ka soo baxday baad moodaa. Fuhur, alfuhur waa almadaaris, madaaris alyahuud ayaa magacaa leh. Waxaynu u baahanahay arrinta noocaasa inay dhalinyartu aada uga fikiraan oo aragti iimaan iyo cilmi caqli iyo xikmad ku dheehan inay ku eegaan waxyaabaha noocaasi ay gaalada maanta ay kaga dayanayaan. Isweydiiyaan anigaa muslima oo ilaahay iimaan igu nicmeeyey, maanay tahay inaan ku daydo cid kale mise anay tahay in laygu daydo? Haddaan cid ku dayanayaan ku dayanayaa, maxaan kaga dayanayaa? Waxaynu ogna waxyaabaha tusaalayaasha aynu sheegnay kuwo kaloo fara badanba bulshadan aynu ku noolnahay dhexdeeda quruxna kama aha, ammaanna kama aha. Ee dadka inta cilmi iyo caqli iyo waxgarasho lihiba inanka dhalinyarta ay ku arkaan way la yaabayaan. Inanka ka marana waa la ammaanaya, waxa la odhanayaa waa inan dhaqankiisu uu fiican yahay. Isagaa iskuullada tusaale lagu bixin oha inankaasoo maaragtaan haa shaarkiisaasoo kale soo xidha, surwaalkiisaasoo kale soo xidha. Midna waxaa la odhanayaa hebel surwaalka uu xidhaya iska ilaaliya, waa kii xumaa ee mamnuuc ahaaye. Qodobkan ku soo gabagabeynaya wuxuu yahay islaamku maadaama sida aynu sheegnay u qiimeeya akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan, waxyaabaha uu aadka dadka muslimiinta uga digay waxaa ka mid ah alfuxsh oo ah hadal xumada, waana dhaqan muslimiinta dhexdooda maanta aada uga jira gaar ahaan bulshadeena. Hadal xumatii u xumayd ee gaalnimada ahayd baaba dee dhexdeena taal, waa ilaahay in la caayo subxaana wa tacaala. Addoon daciifa oo saboola oo ilbiriqsi in ka yar ilaahay aan ka maarmi karin ayaa allaha khaaliqe abuuray arsaaqa aflagaado ula tegaaye. Markaasaa weliba lalcajab wuxuu sheeganayaa inuu yahay muslim, taasuu ku doodaya. Ma alkufru aladii bacda hada, gaalnimada taa ka dambaysa waa maxay? In ilaahay subxaana wa tacaala qofku uu caayo. Shirkigaba waxaa loo xaaraantimeeyey waa caay uun, oo dee khaaliqiibaa makhluuq lala masaynayaa, wax shuraako lagaga dhigay. Markaa khaaliqiin hoos loo dhigay bay noqonaysaa. Walihaada ba ilaahay shirki maruu ka digay udhaa subxaana wa tacaala camaa yushrikuun, ilaahay waa ka nasahayo waana ka sarreeyaa shirkiga ay samaynayaane cayda ah. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam oo ay tahay qofka muslimka ay aabbihii iyo hooyadii naftiisaba inuu ku furto sidii saxaabadu ridwaanullahi calayhim ay yeeleen, oo naftiisa uu ka jeclaado cid kale daaye, ayaa cay iyo aflagaado loo quudhayaa maanta oo dhaqan xumo bulshada dhexdeeda ka jirta. Qaar baa diintii caaya waa dhowr maalmood ka hor bay ahayd inaan dhalinyaro ah oo markuu ugu yeedh dhowr iyo toban jira ayaan maqloo dhowr jeer weliba ku celiyey nacdal diinta uu nacdalayo. Subxaana allah, weli waxbaad samaysanays ma laha, wax argagaxa iyo wax warwaro arrintaa ka haya haba yaraatee ma jirto. Hadalkiisa caadigaa bay ka mid noqotay. Cayda ay bulshadu dhexeeda iscaydan oo inaga aragnay umaradu iyo dadkii madaxdaaba la caaya, mid qoraal ku caaya iyo mid qowl ku caayaba.
نبي محمد عليه الصلاة والسلام لا تصبوا أمراءكم وورعت مدحدين عاينة هذا عاينة وهي بد بعين عندنا كامل قادر ما يسوى حدوا اللي بينه يكون دي رنسة يجون وايد النعي أنا حقي نكهة لي ميسا يا ترى عليه يا رحمة دي يا هيد هنا يدو كل رقمان تذكر نحو دي بس عاية وفكي وينا وكي يرى عاية كي يرى وكي وينا عاية والد كبا الميس عاية أولاد دقاربا والد كود عاية مرة يتوسو عايان يا مرة يصابوا المقدام غفك هدودت كوالد كود عاية ولو قلت شوابه والد كي إلا عاية دي ساقا والد كي عاية سو رسولك عليه الصلاة والسلام ويري وين إلا عاية ساقا صابوا المقدام والد كاور دين طيبا لغا يابا إن المالو البا عاية سانة تسوغي مركز طولين أبيها عاية عاية دو أبها وعاية أبا هذه جاية عاية مرك كواد هذا صابو نقدين العاية هو يدا أنا صاص وكله هذا الكعادي جابي عايده كم النقطة عايده نادي وهذا الكسته أما فعل كسته وقف مسلم اللي يقول لي ده يقول نقصامين يقول عيبين حتى إشارات بس وقري تلمان هي فرافيق وقف كده تكوي حقوق عايكر هذا الكيسة فريهيسة دبنيهيسة سنكيسة إنديهيسة أنت هو حنوا لقوا عاية وحنوا لقوا أمانة رغم كنوع عسوا رغم متأصل في مجتمعنا بلشدينا كحد الدايستي وورثه الصغير من الكبير كير وكان حلي كوين كوين عدك والرئيس وكسو قاري عيد عيباني هاي نمرك قار كود قفك عيدا نبصده حنا قبر كلا عائلة ليا بلي راضو كفتن كانوا أقون حكفتن كان عايك دقي النبي عليه الصلاة والسلام كان يمزح لكن ما كان يقول إلا حقا وكفت بتشري لكن دتك ما عايتشري بينكم ما كفت بتشري فانكم ما كفت بتشري كبر كلمة دم وتشري لكم ما كفت بتشري حق بك كفت بتشري يا رسول الله إنك تداعبنا قال نعم ولكن لا أقول إلا حقا رسولك إلهي وإله أصحابه وأن لك افتنتها رسولك عليه الصلاة والسلام عنها لكن حق من كهد الله أيضا نوع عاسي وأمد إلهي سبحانه وتعالى ضدك مسلمين تأوقدي يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى يكون خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان. نينيانو كوتشي استيس من لقيا وينو كخير بدي. الولاي كاغر دويا وعدي عكرتا. وإيمان قلبي قيس وعمري. إلهينا سبحانه وتعالى سيادو عابد سيكبدن وكور أكسن وعابد. أنوات كوتشي استيس. وهذا لا ينفعك في الآخرة بل يضرك. تاسو حوكو ترميس ويقولي بس. ساسو كلا دمارنا دمار يعني كو تشيس تشيس سخرية دمان تهاد بيو بضان تحي يا تشيس تشيس هذي يا تشيس مركا اللي صفانانا كبر يا سخرية تشيس تشيس قفك اللي كو تشيس تشيس اللي بدو ويكاد أشعب ولا تلمزوا أنفسكم هايس عيبينينا وقفك واح عيبا ونبسانا يو هكو عرانا هكو نصمين ولا تنابزوا بالألقاب نانا يساع حنا يان ليسكو شيقن أنا نسحن قفكي ودي بسرية وما أقولا إن الله بحيا ما بنانا ما أنت دتك إنه نانا يسها بحين تولى إياه قف دتك إنه قش يا جبا وحيك قارن قمة فيك توصل رئيس هدي طبعا لو ترى ده جلسة وده دكتور مين والبنا نس بالله بحني معلمين تنا نس بحني معلم كسر نس بالغرية نانا يسيب حماية ذاتك غير كودي بحيان غير كالوه يسيب في دينا يانو قفكي بالقو الشيقية وعيد قفكي العاية مسلم كولا ديباتين يعرض قيسي نكتسي شرفتيسي إسلام كوميلا ديقاي دي قيسي مالكي سميلا قد عاية نبي محمد عليه الصلاة والسلام تلوي نسي يا عباد الله أحد الناس يا رسولك عليه الصلاة والسلام ويمي الإسلام كوامح إلى ما تدعو حددك ويا رسا وحنقول إلا عابدا إلهي سبحانه وتعالى
صفاتك إلهي أودي ستسيني قار كم يدبو شاي كدبو رسولك عليه الصلاة والسلام كوري أوصيني إيه دردارك دردارك كواد إني محمد وسيا وحوها لا تصبن أحدا قفنا بها عايد وها عايد الله يرهدا دبعي يا رقم يا أخلاق يعني كون قنم قفها عاين نيف حولها عاين قارها عاين قريها عاين انت ما انت ولا عاين صنع عين الله ما يقر فهو اللي بقى قري لا نستيا أرما عشاد دارو نستيا لا أرما ولا جاء عاين قري إيش ولا تبخس الناس أشياء إن بقى قاري وتأم سوى يبصرية أفكو ضدك كاي سان كريمين وع ورقة قرضة مقدو وأنا عاين ما ندري مين حولي بدك عاين حولي قفكو كويس ولا جاي بير عاين دقدي حميدة إن إنه بلايو هل بو شيغي حميد حميد ورني أما هو نعدل يابا وهل صار انت نوع عاسي مركا وحنا نبقى أنا عيدا نوع عاسي إنه والله لو قادو ومد اللقاء وعي قليو حمان تيدا دادك الله حصوصيو دادك واوينينا دادك إرار انت هرمودا يقول نقضان لقو ندر مناهج التعليم مقررات كسكول لدى يما دارست لقو دقيو معلمين تنا حلوين أيسك ساران ويا مانتا ويرتها مالن أن مقالة دينا لحمران عاي مقل مركو ويرتها المربان مقلة إنك إنت بدنا مرر بدن بان مقلة عيدا أب بدنا دقائي كسر دعدان واعي هو يلا عاي سبحان الله أما الله نعدل أيو وف مسلم إلا نعدل أيو أنه عيدا كميدا عيدا وعيدا أدرن باني كميدا لعن المؤمن كقتل ابن رسولك عليه الصلاة والسلام حديث ثابت ابن الضحاك مسلم وري مسلم كان عدش الله نعدلا إلا الدلاء